الله الرحمن الرحيم مسيرك وانا سرقنا وانا مسكوب القبل قبل جلسي ولا سبان وسود ويني وانا مسكوب خلني السوق ولا وحوي يعني وحنا جلها اللي درين كمان تبسوه جهان سومالي لان كونفور سيدي خلا هذاك اللغة يعني لها يهدر بيه صوب ذنها يعني بتقولي ده سيدي لغة كان لها وانا سلق هذا نو تسوي حنا مالنا دينا يسوي إنه وضن تهاي نده هدان كل جدبو لول كوان كهذا أنا كهذا لوك واحد ويا نوحن وش يعني دكان كان لح لوك لحيرين ويهاي دكان دم أبو لارن إن أنا وحين مال كوبان أما وحلوت المام ترى إن أنا يا حين لكن لوك يسوي ويهاي لول آدي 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 بأحد ولا وما دونا يا حنتي بدن كذا شيء سنوك نهاي كوبان كان ساحل مر والبو هرمود ويهاي قرن ما تسمعه لنا سقوه ريا ويا هتان قصة أنصاق عطوح الليري اللي بدله يلي العقد اللي سمعه لنا naga wax inoo joogta qiimo sare ee reer birbira ku qasaar cid kale kuma qasaar aruqii xoola dhoofin jiray baan walaal garanay aan baanahay ilaa 300 oo xoolaha dir jiray birbira waxay ku qasaaray sarifka lacagta een tumna loogam awladna lagama siin dadku bay loosayeen maanta walu garsoon yahay maantana waxa weeyaan dhulka hadda umad baa lacag gashato inta kii jiray wana digan qolaa qasaarayn loo geystana de wax way suurtagal maaha ee mid kale niga tijaarka ayaa geys warqad u doonanaya warqad markuu madaxtooyada soo galay oo ka soo qaato deyntii kale way dulmantahay waan u sheegnay taa xaqna in la sheego waa waajib assalaamu calaykum waraxmatullaah xaalada wasiirka waan kuranay waxaan ku wada hadalnay nabadgelyada gobolka saaxil yaa hormariyisa iyo macnaas tii har loogu marin lahaa ayaan wasiirka wada hadalnay waana dow sir cusub oo macnaha ayuu gobolka ku soo dhaweeyay aad iyo aad sir cusubna ma aha dow tii shalay tuu ahaa wax yar uun ayuu naga si maqnaa marka waan inta waxaan ka warhayo gobolkiisa iyo waxa macnaha waan wax ugu rabeynu si wanaagsan oo sharaf leh ayaan u soo dhaweeynay haddii tii nabadda waan uga warranay horumarinta gobolka dhamaan ama badaha dhinac kasta xuduudaha wax wanaagsan buu naga warramay wasiir cusubna xaqiisa way meel la soo qaaday muramada dhulka ee magaalada ka jirta ama ka warashay maya maanta soo dhaweyn baahay maya hayna maanta muraka dhulka mu taagneen maanta